مسؤولين حسبك عدالة iyo daryeelka ucda gobolka Togdheer iyo madax dhaqameed ayaa soo dhaweyn balaaran magaalada Burco ugu sameeyay xogayaa siyaasadda hirgelinta iyo barnaamijka xusbiga ucd mudane Cali Saleebaan Maxamuud soo dhaweynta oo ay ka qayb qaateen taageerayaasha xusbiga ucda gobolka Togdheer iyo mas'uuliyiinta xusbiga ucd wuxuu horeyntii halkaas la soo dhaweyn ka soo jeediyay mas'uuliyiinta xusbiga ucda gobolka Togdheer oo warkacayo gudoomiyaha xusbiga ucda gobolka Togdheer Saacad Cabdi Boos maanta waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa galabta xogayaha hirgelinta siyaasadda xisbiga iyo barnaamijka mudane Cali Saleebaan Maxamuud waxaan leenahay xogaya ku soo dhawow gobolkaagii ku soo dhawow dadkaagii ku soo dhawow gobolkii Togdheer oo runtii aad lagaga sugayay adiga iyo barnaamijka xisbigaba insha Allah taala waxaan rajaynaynaa inaad wax muuqdo gobolka qaban doonto inaad si fiican siyaasadda xisbiga uga hirgelin doonto gobolka runtii waxaad xubnaha ugu firfircoon ee sugaynay aad iyo aad baan ku soo dhaweynaynaa soo dhawow xogaya Togdheer wuxuu ku hayaa ahmiyad xoog leh ilaa maalintii lagu magacaabay xilka waxaan ku taagnay wadooyinka saacad kasta waan ku sugaynay waana arki doonaa insha Allah isbedel weyn inaad ku soo kordhin doonto gobolka haddaan nahay maamulka gobolka Togdheerna waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan kaambeynkan aan sharciga ahayn ay labada xisbi bilaabeen una adeegsadeen madax dhaqameedkii reer Soomaaliland galbeed iyo bari bay isaga yimi dadkan codka waxa haya dadka inala jooga iyo dadka maqan ee Soomaaliland iyaga masiirkooda siyaasiga dooranaya ugu dambeyntii waxa halkaas uga mahadnaqay dadweynaha soo dhaweeyay xogayaa siyaasadda hirgelinta iyo barnaamijka xusbiga ucd mudane Cali Saleebaan Maxamuud waxaana uu yiri dhammaan bulshada reer Togdheer sida caadiyaadka qiimaha badan ay soo dhaweyseen Togdheer waa gobolkaygii Burco waxa weeye degmadaydii wala magaaladaydii waxaan ii sheegayaa inaynu kulamo badan qaadan doono oo ka aragsan doono xaaladda dalka iyo gobolka waayo waxaan wada ognahay in doorashadii waqti yar inooga hadhay oo ololihii kaambeynka inoo bilaabmi doono intaa waxaan u dhaafayaa waxa aad iyo aad madax dhaqameedka Soomaaliland aad iyo aad bay sharaf u mudan yihiin aniga iyo dhammaan Soomaaliland oo dhan waxaan saleeyahay waxa leedahay guddoon dhaqan ma lihidin go'aan siyaasadeed go'aanka siyaasiga waxa iska leh shacabka reer Soomaaliland inta ay tirada u dhiibanayaan iyo cidda 5 sano soo socota dalka ka tali doonta Axmed Yuusuf Cabdi Axmed Shaafi Soomaali News TV Burco